السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وايد السلام يا رمان ميلا جوكتان با. هذا البدن وما انسو قلين وحن ربا انا وحير اذن شاو. لو كل بدت كلي انا الماشان كيرا هذا مانتا. ايان اصو قلي او كلب كان ير ان ادو بياه. ان لبدا كلمة دود وحي كليهين مدوحي قصاب شانتا هاي رئيس الوزارة دلك صوماليا دولة فدرالك يما دحوينها ودنعه ايوه كلمة دلبا عضو اه ان مقع ان او تلقلي رئيس الوزارة دولة فدرالك صوماليا لبدا سقطب انا هل كان كيراه مقع عاصن ان بحيوه رئيس الوزراء هلية هاي مدحوين هاي رئيس الوزراء هنا وحير كإرادة مركب وحير من فضلك لقيه إن أي فرق لقيست أنت عير أن كجرو و ومدير أو كوبر وحنكوها رينا يا مقع رئيس الوزراء رئيس الوزراء وحال إرادة حسن علي خير صمة وحن أبحنا يا الناس أنا جا مجا عصو مجا أصل كأها لكن وحن روائنا إن الناس أبحيو رئيس الوزراء رئيس الوزراء ها دولة فدرال كصوماليا وحا اللي راه لا ومجا إيسا إن الناس تا أي تهاي وحي مانتا أو تاريخ ذو أي تهاي جنوري لحدي ذا 2019 أما 2019 بس هو طبعا وحال اللي راه ناس تاسي غير قرسي ديد قرسي ديد بالي راه من كاسي غير قرسي ديدو قرسي ديدو واد قمنت هاي هالكا كوت وح الله وحا مقع صومالي مدى iyo magaca wadanka Soomaaliya la yiraahdo iyo ummada Soomaaliyeed oday iyo habar hooyo iyo wiil iyo gabar adaa oo ah wakiil adaa nooga sharafta Soomaaliya iyo magacayga labadiina saa xambaarsan madaxweynaha mudane farmaajo maxamed abdullahi farmaajo iyo adiga horsidee marka arintii maan dhawd aad sameysteen clip horena waan ka soo dhigay oo aan kaga hadlay arintaas intaan ba wali go'aanka lagu dhawaaqin alxamdulillah almulku lillah sidii aan ma aragtay filayay iyo sidoo nidaamka ahaa anigu sharci aqoon ma ahi laakiin waxaan ahay maamul aqoon wax badanna waan ku soo dhex jiray maamulka maamul dowladeedkana waan aqaanaa alxamdulillah وحاول سيدي أن أربني أي أرين تاسنا أي أردعضي الصومالي أنا وحالله صمق عابي نن عصب أو أمتلو يونايتد نيشنكا أما قريمة دم دوبي نن كاسو أن رجعين أيو إنو سن كوكستو من وددي خورة ساحب كيسي كهري إنو سن قادم ودد صحة حدوديس أو كأكاب شقديس هذا هو الرجال يعني كإمانة دون إن شاء الله تعالى ونصمين دونا مركز تاس قدم كي وهر يوحوها إن الناس تاس رئيس الوزراء الصومالي أنا بحجي أقول سديد قدم كي وحجي الله بعد وحوها سهرة بدون كل شيء جاي مدحوينها يرسل الوزارةها أرين كسابسن أرين تاسوا 2020 إن شاء الله دور شاد الصوص عطه أنا يوم حين جعلان لها إن لما كان أي قصة النقضان حتى بس لي قصة النقضان لهيدين وحان لها الله يا حتى مدحوينها بدنا محمد عبد الله فرماجو إيو قرص الديد لو دينا حتى إذا لها الله يا وحان فيلا يا
sida aad ku soo noqon kartaan baan tala ka bixinayaa. Labadiinaba laba musharax noqda. Isu soo sharaxa. Labadiinana ha dhowto isku saacida ama iskugu shuba hadba ninka dhinaciisa loo bato. Ugu shuba. Haddii qursideed loo bato dhinaciisa Maxamed uu ugu shub. Si uu qursideed ku soo baxo kursiga. Qursideed haddii farmaajo saaxiibka xaggiisa loo batana ugu shub. Sidaas inaad isku garabsataan oo saas aad haddana afar sano dambe aad waddanka ku hogaamisaan si waddanka Soomaaliya. War aniga miyaan maalin idinla kulmay? Miyaad lacag isiisaan? Ma dadkan aad banaanada wax lagu sii siinayo la sheegayana anigu ka mid ma ahi. Alxamdulillahi mana doonayo. Laakiin waxa aan rabo waxa weeye oday Soomaaliyeed oo da'daasan. Soomaaliya oo meel gaarto oo magac yeelata kaliya rabaa anigu taasaa idaaqda. Waxaan ahaa dadkii anigu indhaha ku kala qaaday oo la soo shaqeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Militariga aan usoo shaqeynayay wax badan meeshaasaan markay aan iskuul ka soo baxay halkaasaan ka bilaabay shaqadii iigu horreysay. Waxaan shaqo u bilaabay ururka la dhihi jiray Damaanyo ayaan ka bilaabay. Waxaa supervisorkayga ahaa maslax Maxamed Siyaad Barre iyo Cali Maxamed Siyaad Barre ayaa supervisor ii ahaa. Waxaa manager baa taqaanaan managerka ama taliyaha ururka noo ahaa markaas Sheekh Xuseen Libaax loogu naanaysi jiray Allah u naxariisto isaga oo diyaarad xamar ka duushay ka baxay oo Hargeysa ku sii socdo ayay diyaarad meesha shil diyaaradeed buu ku dhintay. Allah yarxamo. Taliyahaas taliyihii ka horreeyey oo nooga horreeyeyna wuxuu ahaa nin asagana la dhihi jiray Maxamed Yuusuf. Maxamed Yuusuf taliyaha hoggaanka wuxuu ku yaalaa haddaan idiin sawiro kuliyadda Jaalasiyaad la yiraahdo ayuu ururka kasoo horjeedaa. Ururkana magaciisa waxaa la yiraahdaa ururka 34aad iyo xafiiskeenna ayaa isku meel ahaa. Marka xafiiska hoggaanka dhismaha Damaanyo ayaa la dhihi jiray halkaasu xafiiskeenna ahaa. Marka Maxamed Yuusufna Allah u naxariisto isaga oo taliyihii Sheekh Xuseen ka horreeyo ahaa isaga oo baydhabo kasoo duulay oo ku soo socda xamar ayay isagana diyaarad helikopter ah la gubatay isagana Alle raxmo. Marka waagaas wixii ka dambeeyey anigu markaa anigoo muddo adigu ururka muddo 7 sanadood xawaali 7 sanadood u shaqeynayay halkaas shaqada iigu horreysay bilaabana ay ahayd yaan halkaas ka tegay. Waxaan ku dhibtooday in la isii daayo oo la irusqeeyo. Waxaan la hoos galay oo gacan iga siiyey nin cajiib ahaa maasha allah ahaa waa ninka Cali Maxamed Siyaad Barre ayaa ilaa maaragtay ka qayb qaatay si fiican inaan meesha ka baxo iyaga oo leh si kale aanan ii xasteynin laakiin ay leeyihiin waa kuu baahannahay nojo. Marka anigu waagaasaan maragtaa sidaasaan kaga tegay ilaa muddo 7 sano aana ururkaasaan u shaqeynayay. Shaqadii iigu horreysayna taasay ahayd. Marka waxaan taa idinla sheergaraynayaa yacni waagaas anigu shaqada aan ka tegayo waxaan u malaynayaa waxay ahayd 78-dii. 73-kiina waan bilaabay. Marka xawaali waxaan jeclahay 7 sano haddaana khaldanayn inay tahay. Kadibna waxaan ahaa wakaaladdii muuska ummadda ama internationale banana ayaan haddana ahaa. Kadib waddanka waan ka baxay. Kadib waxaan ku soo noqday. Waxaan haddana ahaa soo galay haddana shirkaddii kalluumaysiga ee shifka la dhihi jiray. Waxaan lahayn oon maamuli jirnay 7 markab. 7-daas markab oo 5 ay Soomaalida lahayd
labana ay talyaaniga lahayn oo antaris la dhigi jiray labada antariska iyo shanta Soomaalida ah intaas oo isku daray shift kal dhigi jiray Somali high seas fishing shirkadaas oo ku taalay hadaan garanaysan wadada boon dheere safaarada talyaaniga guriga ku xigo ee dal facalaha u naxariisteen ayaa xafiiskeena ahaa halkaas markaan igu dambeysay waagaas wax ka dambeeyay waan soo baxay oo haddana qurbahan soo noqday kadibna waxaa dhacday dagaaladii baa dhacay marka waxa weeye waxaan garanayaa intaas waxaan ku dhex jirnay diblomaasiyeen waxaan ku dhex jirnay maamul waxaan ku dhex jirnay wixii hawlshaqadeed marka waan garanaynaa sida ay wax u dhacayaan markay wax dhacaan reactionka waxaas laga qaato wax ka soo bixi karo waa qiyaasi karnaa marka marka anigu hadda ninkaas hadda arrintiisa daraad aan ka hadlayay iyo siday wax u dhaceen qaybta reactionkii aan ka bixiyey markiiba isagoo weli go'aan laga soo saarin markiiba sida unbay noqotay marka taasna ilaahay baa mahadle marka taladaas yar inaan u soo jeediyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo magacaas ra-iisul wasaaraha maanta aan u bixiyey mudane qursideen ayaa u soo galay labada qodob aada iyo aada ba u mahadsan tihiin fadlan videogan markaad dhegaysatid inta arrintaas ku faraxsan sheer gareeya ahlan wasahlan